بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وايد السلامة ومديدة ملك استاد شوكتان اي هوب دمانتين احاف ما تغبتان نمحي سنتين حلي كست الساحات كست ايسيسن كتا ايدين تان الله سبحانه وتعالى ايدنكو حفتيا سيدي اللي هي وانو نادية كست ادو هذا شانل كيغا ان شاء الله دمانتين ولا لها هورا ولا لها عصب. ويلكم اي بريشيد ايج ان ايبري ون اوف يو. How you guys doing? حالة دكا ورم سيدالي. Can you believe in انو بشي صدحات كو تشنة تايم كو حوور دي محاكا قلي إلهي سنة خير إيه بالخير هاي نو غنديقو إيه ما انت تابيقين وحويان تارتن كا إيه اسكو داي شدا قصارها إليهين تارتن كو مر أيو فايدة ليهي وبنفيت في عن مركا إيه نهلت ويلوتر تمياتي. For example, kalau mereka nuyari rayan okale tertangka mereka iyal kurang kuter tamayan okale ama imbin ilmu hari orang dia lain hei ayah ansur cipta bela nak ada main ayah otor tan logo curo dat so kalau diurikilin motivation ayah unu kasisa ama kuf kasisa sido kalau mereka kuf family gaga ama friend ama sahib okalan lah tertam sulit okay lepas ni kuwait badan luskra ya ayah wahai wing rayan ayah tertam beku kili zai wahai كل صحوق إن motivation الكسيسات أت exercise وسميتيد أما أنت دي whatever أي ربط سببته كل قف كل أيام لا ترتمز تاسو كل motivation في عن إن health way أوي يا مركا وأنا واحد أدي قف كيس كوكتين تاس لحقة هذه النقطة كردين هذه النقطة مادي هذه النقطة قف فرانك هاجا مركا ترت كل شرطين أدل بدي نسوقتين و أدلي كومبيتيشن أي تالا دكانة دارية أي وحوين غرينا يوكل تاسو كلين هيلتي وي يعني عارف ما ترتكا سكر وفي عيها لكن ترتم وحوين هي وقصارة وكوك هنا مركا قف كلي لا ترتميسي قف كلي أيا ترتم كلا شرطة موستلينا قف كأدت كترتم قف قف كولا قلي وقف وأجي هي اللي قف مقالة داس كصعدة هذا نقول ترتم لما قلي كديروني منو لايف كيس لكن يوشلي قف أعتقد بقف كترتن لجلا. إيه مركا واحد ترتن كل شيء توقف كاس يوكا في عنان يوكا حور بدن يوكا وح كا كعب بدن هذا يقول نقطة لعب نقطة قيمة نقطة حتى قبل روح عروه كترتن ما شفته ومت كلام مركا أورك يلا تيجي دون ربطة أنا أوري يلا تور ربطة إني كهر الآن هبلا يكديرين it's crazy لكن it really happen in Somali community كنا عاد أي إنه قبضين ترتن كيو يسكو ضيشدو قصار وين ولاده مركا قفكي كل قفكي كل مركو لا ترتميو وحات ربطا قفكاس وحا وهيستو ان مر ولبك كرمرتي اقونت وليه حلوه هيستو اني تن او قفكاس ربو وحات ربطا ان اد كرمرتي وحات له هبل يو اي ترتر ايغا ديراي قفكا وحا امن سنتي هدو كا ديريو انو كا فيعن يحي اما ددكو لوغو اركي ان اد كليدتي ادغو مالنت قفكا كا كرمرتي وحا كغليسا باور يو اسكو كرسوني لكن مالين تاس وقفكي كا كرمرو ما وحاجه دمب كانو قنيا وهلكي بعدي اسكو قرع ميسا او ترتن كلا كو غلي ماركا ترتن كي ديباتاد او ليهي وحا ويهي وحا لا ترتن ميسا سمون السا او انكو اوغين اما هادو كو اوغي حتى لايف كلا او اادان خيسن او ما اادان لحين ايا ترتن ميسا قفك بني أنا كترتن هدوك محلق اللي نفط هذا ترتن لك الكمبيوتر يورسلف كا نفط هذا وحتى هذا هي أنا أوني دو دات وحسن ربعين أنقاله وأديكو مركض وحسن ما يصير تدود فريور أون كا عادي هانو سمي بيكو سمتين عرب تدوية لكن قفك لما مركض ترتن كله جرتيد لبعتد وحيت هاي ويلي جهبي منه قناصيد مر والبحر تا إنرجي كا جي أنا وحد كو جبت قفك لي أما هكو أقعد أما يانو كو أقعد وعلى ترتن ما يصير ودليه ده نفتي بكارد عدو لما تسات قفك ولا أرتيسي مركز تنا قفك بناء نجا إلها هي اللي بقف بناء يدك كلا دجا خاصة مع قفك سينو كهوس مرمر أما عدو قفك كرمرتين إلها هي بحر لقيا ب إنه حور بدنسي إنه كرتيب بدنسي قفك سين مركز تو كه كرمرنا عدجا وضعيف بدن قانسة تاسنا وضعيف نما يكرسون حمو مركز تو قفك عدو كرمرتين وحدرين مسا باور مركا وحد رادينا يسا فاليديشن وحد رادينا يسا إن أد قف قيمة لطاي مركا قف كاكا كرمرتيد لكن ما أنت وكا كرمر وكول ما طاي سو نلوش هادو حد كود دما يسا نسا إن أد سمون ألسا إلهي وحي أوسيي إن أد لترتنتيد
number 1 weliga happy ma noqonaysid sababtoo ah time kaaga wuxuu ku dhamaaday inaad qofka la tartantid wax kasto aad gaadhidna wax kasto aad heshid ama gaadhidna happy kuma tahid sababtoo ah qofkii kale illa waxaad u samaynaysaa qof kale dartiisa marka tartan ku qasaare iyo damage weyn ayuu nafteena iyo kalsoonideena iyo even dadka surroundingana family-gana usoo jiita sababtoo wixii aad haysatid kuma muuqdaan wixii aad haysato ilaahay ku siiyey kuma muuqdaan qof kale wixiisii iyo tartankii aad kula jirtay ayaa kuma muuqda marka waa qasaare weyn sidoo kale isku dayashadu iyaduna qasaare weyn bay leedahay sometimes binaadni baynu nahay qof weyn ku dayan karnaa qof dad badan baa jirta aynu ku dayan karno odhan karno markaad aragtid qof akhlaaq fiican oo kale waxaad jeclaanaysaa dabeecadda akhlaaqda fiican iyo sabirkiisa iyo in aad adiguna yeelatid taasoo kale waa benefit weye maasha allah waxaad arkaysaa gabadh walaashaa taqaanido caruurteedu very fiican yihiino caruur adaable yihiino akhlaaqa yihiino waxaa laga yaabaa inaad tiraado okay I want to do caruurteeda iyaguna inay akhlaaq fiican yeeshaan waxaa laga yaabaa gabadhii haddaad weliba qof kalsooni isku qabatay gabadhaad weydiinaysa waxaad leedahay sahraay abbaay maasha allah ilaahay ku barakeeya awladaadu waa disciplinekooda aad bay u fiican tahay maxaad samaysaa bal ku weygana ilaahay hay soo hadeeye ama I want caruurtaada maasha allah si aad discipline-ka aad bartay bal wax iga bar taasoo kale qofka waad kaga dayan kartaa walaalkaaga waa dhici karta qofka kanadaarti inuu caafimaad qabo ama waxyaaba uu haysto oo kale yaa sometimes markaan arko gabadha naqaano firan oo aan arkaan kuri hey waxba wanaagood iskarasa maasha allah maxaad samaysay ii sheeg anigana aan sameeye bal waxaan raba so qofka bini-aadniga wuxuu waad kaga dayan kartaa fiican laakiin it has to be inay noqoto wax xeltiy oo fiican oo qofkii aad wanaag kaga dayan kartid ma aha qofkani wax kasta uu sameeyo markaad koobi garaysid marka ayay dhibaato tahay qofkan bini-aadniga wuxuu haysto waxyaaba badan aynu ka jeclaan ka jiran dharkiisa waxaad jeci kartaa gabar saaxiibtaya maanta shaati qurux badan kartaa tirta wow maasha allah nice xagga kasoo gatay yinow laakiin dhib waxay tahay markaad koobi garaysid qofkii everything uu soo haysto oo dhan for example oo kale gabar deriskaaga faadumo jirta oo kale faadumo maanta waxay soo gadatay fadhi huh baa tiri faadumo fadhigeedii baad soo aragto fadhigii kilmin la dhashay baad soo gadatay maalmo kadib bay faadumo haddana gaadhi soo gato gaadhigaagii aad haysatay oo fiicnaayood wadatay ayaad karaahiyatato kii faadumo ay soo gadatay baad rabta kii baad soo gadatay faadumo waxaa laga yaabaa inay cunugeedii iskuulka la geysay cunugii baad ka daba kabigayso xataa kuuma bidhiba xaafadaasa laga yaabaa because faadumo aa geysay wiilkeeda iskuul hebel iskuulkaasaad rabtaa because waxaad u malaynaysaa faadumo wax kasta ay samaysaa inay fiican yihiin faadumo nursing school bay aaday which is very common soomaalideena dumarkeena especially not nursing kama hadlaya laakiin waxyaaba aynaan jeclayno qof kale sameeya baynu rabnaa inaynu koobi karayno kaba soo qaado kale faadumo gabadhii dariskaaga ahayd ayaa nursing school aaday faadumo weliga nursingkay jeclayd inay barato ilaahay iskuul bay soo dhigatay ama markaasay bilowda waxay tiraa aniga nursingkan aad u jeclayna nursing bartaan rabaa adigu nursing maba taqaanida waxaad rabtaa maadaama faadumo nursing bartay inaad ka daba baratid waxaa laga yaabaa faadumo inay very excited ku tahay nursingka waxaa laga yaabaa inay jeceshahay waxaa laga yaabaa inay happy ka dhigto markay dad caawiso waxaa laga yaabaa something oo dreamkeeda weligiis ahaa inuu yahay adigu nursing ma jeclid weligaa kuma fikirin maadaama ay faadumo samaysa adna waxaad rabtaa inaad samaysid waxaa laga yaabaa inaad cunto karinta jeceshahay haddaad cunto karin aadid iskuul cunto culinary iskuul aad aadid waxaa laga yaabaa ood cuntadii karta inay happy kaa dhigto inaad ama ku shaqaysatid ama guriga whatever laakiin you leaving somebody dreamkiisii markaad qofkan koobi garaynaysid in laba mase laba dhibaato way tahay horta number 1 adigii joyce adigii malihid waxaad jeceshahay iskuma kalsoonid wax aad jeceshahay ma jirto miya waxaad rabtaa qofkaas wax kasta uu soo gatay waxaad u malaynaysaa inuu qurux badan yahay qofka kan waxaa laga yaabaa waxaan u samaynayo gurigiisa naftiisa noloshiisa isaga happy bay ka dhigtaa adiga happy kaama dhigayso sababtoo someone else lifekiisii baad rabtaa inaad koobi garaysid oo ku noolaatid waxaad rabtaa waxa faadumo ama maxamed u haysto oo dhan inaad samaysatid oo soo gadatid ha soo gadatid ma xuma wixii qofkii maxamed iyo faadumo markaad koobi garaysid kuma ekaanaysid faadumo iyo maxamede wax kale samaynayan wixii baad ka daba samayn soo adiga whatever xataa waxaa laga yaabaa waxaa faadumo markii aad guriga kaadid inay ayaamo yar ku geliso laakiin isnan habi kaama dhigayso sababtoo maaha wax aad joys karaysatid laakiin waxaa laga yaabaa maanta
waxa aad jeceshahay ilaahow muu dadka dhan wada nabcaadaan adigu markaad soo samaysatid it makes you happy buu kaa dhigayaa sababtoo ah that's your waxa weeye waxa adiga jeceshahay waxa ay kasta inuu qofka bini-aadamka jecel inaga dhan individual baynu apple iyo orange isku mid maaha ilaahay wa subxaanahu wa tacaala qof bini-aadam inaad la tartantid iyo inaad ku dayatid oo koobi karaysid waa wax aad u xun sababtoo ah life-kaagii dhan wuxuu ku dhammaaday energy-gaagii iyo life-kaagii iyo lacagtaadiiba iyo time-kaagii dhan inaad someone else gelisid adiga waxay aad jeceshahay oo happy kaa dhigaya samee ilaahuma adduunka dhan nabcaadaan ilaahuma everybody oo ku arka kuu yirado waxaas uu foolhay laakiin it makes you happy adiga waxaad jeceshahay choice-kaaga haddaad yellow jeceshahay haddaad blue jeceshahay haddaad brown jeceshahay whatever aad jeceshahay it makes you happy adaa raba aday choice-kaagii tahay laakiin qof kale waxa uu rabo ha samayn waxaa jirta friend of mine-kayga oo haddaad magaalada surhaadaan oo damacdeed inaad wax soo iibsataan gabadhaas iyada laftigeed way kuu sheegaysaa way ku taqa shay bay rabtaa inay gadato guduudkaasay u socoto waxaa laga yaabaa shay cas inay rabtay aniguna mid halkaa yaalla anigay gabadh kale haddaan blue halkaa yaallaan ka hel oo anigi tii bluegiba way soo cararsa bluegiba rabtaa inay gadato markaasaa le nasoodiga casaan ka rabay alamayde bluega soo idinka yeero bluegaasaa qurux badan naa bluega anaguna la qurux badan yahay adiga miyaad rabtaa maxaa kaa galay maya waxay ku leedahay walaalla aniga sidaasaanay qof berigii dambe waxaan odhan jiray markay i tirado ma guduud haa qurux because haddii kale way ka tegaysaa ku kale oo halkaa yaallo yeelo waad adigu eegaysid bay rabtaa inay qaadato marka iyadu way kuu sheegaysaa waxay ku leedahay samon alsa muxuu ii doortaa iila qurux badnaanay anigu kaan rabo waxay ku weydiinaysaa maanta dhan oo kan iyo kan kee qurux badan adiga kee jeceshay baan ku yirada which one baad rabtaa markaa dad sidaasaa jiro soo insha allah bismillaahi kariim isweydii naftaada waxaa tirada what makes me inaan qof kale koobi gareeyo maxaan qofkan wuxuu jeceliya u jeceliya ogowna decision kasta iyo wax kasta inuu sameynayno ruut bay leedahay waxaa laga yaabaa inaanad adigu fiild garaynin inaad kalsooni ama wortis ku tahay ama aadan ogeyn xataa naftaadaba janis maad siin aada ogaatid waxa aad jeceshahay iyo waxa aad rabtid sababta waxaa laga yaabaa ilaa maalintaad yarayd qof kale ayaa ama kombeer lagugu sameynayay ama qof kale ayaad koobi garaynaysa mid kalena walaalayaal way jirta oo badanaa waalidkeeni soomaaliyeed weliba markaynu wadamadii joognay still hadda la sameeyo weliga never weliga laba caruuro aad dhashay ama ilmahaaga qof kale ha ku kombeer garayn ha oran sahra wiilkeeda kaa fiican ha oran gabadha faadumaa kaa fiican xataa walaalaha hadday yihiin because each person individual markaa tiraada hebel baa kaa fiican wuxuu rabayaa cunugii ilaa wuu yar yahay inuu maxamed waxa uu haystaba fiican because maxamed wuu fiican yahay that means wuxuu haystaana wuu fiican yahay so qofkii markuu weynaadana wuxuuye waxay ku dhalinaysaa inaanu joyce yeelan inaanu ogeyn waxa uu jecel yahay ilaa maalintu yaraa waxaa lalahaa hebel baa qof kale lagu kumbeer garaynayay oo lalahaa soomaalideennana aad bay inoogu badantay fadlan markaa weligeen inagu xataa waaweyn qof kale ha isku kumbeer karin ogow ilaahay wa subxaanahu watacaala individual ayuu inaga dhigay qof kastiba qof gaara ayaa alla habit iyo wax gaara uu jecel yahay baa jirto qof lamidi ma jirto qof kastaba waxbuu jeceliya qof kasta waxbaa habi ka dhiga qofkaas waxaa habiga ka dhigaya qofka deriskaaga saaxiibka walaalka adiga kaama dhigayo so always markaad aragtid in aad struggle ku jirtid ood qof kale faalow garaynaysid dib isugu soo noqo waxaa tirada aniga maxaan jecelahay way am maxaan waxaan u sameynaya haddii aad qurbo joogtid oo kale you can find therapist baad raadin kartaa ood uga sheekeyn kartaa maybe ruutka dhibaatadu ka taagan tahay in marka lagu fasiro oo lagu sheego aada ogaatid haddaad waddankii joogtidna qof walaalkaa ku qarsoon tahay wax tirada waniyo aniga dhibkaas ay haysto mar walba waxaasaan hebel baa la tartamaya saan sameynaya laakiin fadlan walaalayaal meelaynu joognaba tartan iyo inaynu qof kale ku dayano competition la galo someone else you wasting your time kaaga someone else life-kiisii ayaad rabtaa what's your life-kaagi aaway adiga waxaad jeclayd aaway adiga maxaa habi kaa dhiga you know markaa su-aalahaas oo dhan inaad isweydiisid weeyaan insha allah bismillaahi kariin haddaad strugglekaas ku jirtid fine raadi meelo resourcia waxyaaba aad isweydiinle adigu isla dadaal ogowna qofku markuu su-aalahan isweydiiyo yiraahdo waay maxaan waxyaabahan u sameynaya way da at least waad og tahay meelaha aad ka weakness ka tahay inaga dhan qof kasta oo inaga midaba wuxuu leeyahay meel uu daciif ka yahay marka insha allah bismillahi kaliin until next time khayr ayaa idin rajeynaya assalaamu calaykum
فضلا هذا كان شي فيديو جو لايك تسار شير كري and subscribe. Thank you so much. Until next time, peace out my people.